kulan ay maanta isugu yimaadeen saxafiyiinta ka howlgala magaalada Berbera ayaa waxa ay fariin codsi ugu direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ka codsaday inuu caafis u fidiyo Cabdimalik Muuse Culdoon oo hore maxkamaddii ugu xukuntay 3 sanadood oo xadhig ah sanadihii u dambeeyayna ku xidhnaa xabsiyada magaalada Hargeysa iyo Mandheera. Xubnaha ururka saxafiyiinta gobolka Saaxil ujeeddo kaliyaan halkan maanta aan isugu nimid waa codsi aan u dirno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Codsigaasi waxa weeye madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa maadaama uu cafis ballaaran u fidiyey maxaabiistii tiradoodu ilaa 500 ee kor u dhaaftay inuu annaga warbaahin ahaanna maanta nagu daro ninka la yidhaah Cabdimalik Culdoon. Kulli waa ibnaadan u qofkaas waa dembi wuu galay waa la og yahay, laakiin haddana madaxweyne mididii daabkeedii aday haya maanta, bal taanu ku xariiqin oo aanu taariikhda kugu darnay maanta codsigayga naga maqan. Qofka bini'aadamka ahi dembi wuu geli karaa, Cabdimalik Muuse Culdoon ma odhan karno dembi muu gelin. Hase yeeshee, waxaanu halkan maanta codsi uga diraynaa haddaan nahay warbaahinta gobolka Saaxil madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu ka codsanaynaa maadaama uu cafis ballaadhan u fidiyey guud ahaan maxaabiistii dembiyada fudud ku xidhnaa dalka inuu Cabdimalik Muuse Culdoonna uu ku daro. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ninkaasi maanta waa waaye arag, reerkiisii iyo caruurtiisii way u baahan yihiin oo daayac badan baa haysta. Marka waxaanu ka codsanaynaa inaad cafiso. Qofka bini'aadamkiina dembi wuu geli karaa, laakiinse waxa weeye wuu ka soo noqon karaa. Marka codsigeegu waxa uu ku kooban yahay madaxweynaha iyo weliba ciddii kale ee uu dembi ka galayba Cabdimalik Muuse Culdoon inay iska cafiyaan. Raxmaan raxiin kulli, sidaa ay soo sheegeen saxafiyiintii horeba, waxaanu mudane madaxweyne kaa codsanaynaa inaad noo tixgeliso oo aad sii deyso Cabdimalik Muuse Culdoon oo in muddoa ku xidhan jeelka magaalada Hargeysa. waxaana hadalkaygani daaran yahay, maalin kasta eheladiisii caruurtiisii iyo horidiisii ayaa taagan maxay ahay tolay miidiyaha oo aanu aad uga damqanay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad sii deyso Cabdimalik Muuse Culdoon oo ahaa samafale inta badan u adeega dadka jilicsan. Mana odhan karno muu gelin dembi, laakiin cafis ayaanu kaa dalbanaynaa maadaama aad sii deysay 500 iyo sayid maxbuus oo ku xidhan jeelasha kala duwan ee Soomaaliland. Maan raxiim, waxaanu saaka warbaahinta gobolka Saaxil aan isugu nimid kulan warbaahineedkeygan fariin codsi aan u dirinay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Fariintaasi oo daaran codsi ka warbaahinaan aan ka codsanayno cafis inuu fidiyo Cabdimalik Muuse Culdoon oo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne, codsiga aanu kaa codsanaynaa waa codsi warbaahineed, waa codsi aanu kaaga dalbanayna inaad nagu cafisid wariye Cabdimalik Muuse Culdoon, ka hadli mayno dembiga uu galay oo dhammaanteen macsuumiin baynu nahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ninka aad cafiska maanta aad cafiday maxaabiista kale ee 574-ka ah inaad noo raacisid ka warbaahinahan haddaan nahay warbaahinta gobolka Saaxil. Fariintaana waxaanu rajaynaynaa madaxweyne inaad naga aqbashid. Bismillaahi raxmaan raxiim, sida laga wada dhawaajiyey kulankan warbaahinta gobolka Saaxil wuxuu daaran yahay inaan xoojino codsiyadii ku aadanaa madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo cid kasta oo loo aaneynayo xariga Cabdimalik Muuse Culdoon. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliland iyo cid kasta oo xarigaasi uu la xiriiro laguna tuhmayo inay cafiyaan Cabdimalik Muuse Culdoon oo ka mid ah warbaahinta Soomaaliland. Damalihin Cabdimalik dembiile maaha, kana hadli mayno xukunka ku dhacaya xariggiisa, laakiin ujeedka halkan waxa weeye madaxweyne, waxaanu si sharaf leh maamuus laan kaaga codsanaynaa Cabdimalik Muuse Culdoon inaad noo cafido oo dalabka naga hoos qaado oo uu qayb ka muuqdo 574-ka maxbuus Cabdimalik. Waa nin wariya warbaahintu ka xidhan yahay, nin samafalaa buu ahaa, ubadkiisa baa u baahan, dadka jilicsanaa baa u baahan, Soomaaliland oo dhan baa u baahan. Waxaan rajaynaynaa inaad dalabkayga aad naga aqbasho. Saaka halkan annaga warbaahintii gobolka Saaxil waxaan isugu nimid arrin aanu doonayno inaan madaxweynaha Soomaaliland ka codsano, kaasi waa wariye Cabdimalik Muuse Culdoon oo xukuumadda Soomaaliland ama maxkamaddu ay xukumeen, kaasi aan doonayno madaxweynaha Soomaaliland uu sii daayo, uu cafis u fidiyo isagoo dhowaana madaxweynuhu cafiyey maxaabiist tiro badan. Madaxweynaha, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku codsanaynaa inuu ninkaa samafalaa, ninkaa wariya, in xorriyadiisu soo celiyo isla markaana uu cafiyo. annagoo ah saxafiyiinta kala duwan ee magaalada Berbera, waxaanu kuna warbaahineedkan u qabanayuun
إن عطسيقان وكاميديا عطسيادي صحفيتي نغوهر السيقوبالة يدق مويكا سومالان أي كدريين أي كو عطسيانيين إن عافيسكا مدحونا شمريد سومالان وفذي محابيست كالدوان إيه تيراشا كوحران إنا او عافيو سوابالا حرا حانو كفافا إيه كرانا فارس أوغي إنا او تيراشا عزرادس كوسيو غارين مدحويني عطسيقان إيا عطسيادي خورا إيا كوة دنباسا بحيابا waxaanu ka rajaynaynaa ka codsanaa in dhawaaqo u dhigan nuglaato een haddana nahay warbaahinta gobolka saaxil een waxaanu maanta madaxweyne ka codsanaynaa inaad ninkaasi Cabdi Malik ee samafalaha ee suxufiga aad u soo celiso xurriyadiisi oo aad ninkaasi cafiska maxabiista ku dhow 600 ee qof ee cafiska aad u fidisay inuu ka mid noqdo ayaanu mudane madaxweyne ka codsanaynaa maxamed abdullahi soo fariistay star tv magaalada berbera